بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم داود يا الكسور، وهذا برنامج كشيكوين كسي بي او اذن كغا ايمان ايا حارون تتيفيه وكل ايا مغالا دا مقتشو هانيغا ايا مريان ايا اذن دادهين دون برنامج كهدو الله اوود الاوكل هذا مريان سوى دو بشر واندو هاي داود ياشن وان سلام يا دمان برامج كوا برامج كي آد كأوحي صاحبنا إيه شيكوين كا آلا وحال كان بشرا يوحان كسو بندقنا شيكوين قروح بدن او اهنا دير جلين bulshada Soomaaliyeed meel walba joogan haday noqoto wacyi gelin haday noqoto sheekooyin iska faniya ee sheekooyin xaqiiqda ku saleysan aad iyo aad maanta sheekooyinka maadaama barnaamijkan oo furtay sheekada ugu horeysa noo soo qabanaya ee bushro sheekadani waxaa la yiraahdaa ee hubsiimo halba la siista yaani waxa qofka bini'aadanka inuu hubsado inta uusan ku dhaqaaqin wax hubsiimo la'aanta wax badan bay ku dheeshaa oo gadaal kaga shalaaydo inkastoo shalaaydo xaaraan tahay oo ayna banaaneen haddana markaad wax hubsanin oo aad wax ku dhisho gadaal bay ee waxa kaga shalaaynaysa oo aad leedahay maxaa waxa saaysa maxaa u sameyn weyday marka sheekadan waxa la yiraahdaa hubsiimo halba la siista waa inoo bilaabaya sheekadani waxay u dhaxeysaa ee nin iyo xaaskiisa waa nin iyo xaaskiisa waxay ku noolaayeen magaalo ee kadib ninkii waxa uu doorbiday in uu shaqo aado si guriga dabcan shaqo la'aan lama joogi karay xaaskiisiba wuxuu yiri xaaskaygiyey waxaan doonayaa inaan shaqo aado waxayna haystaan wiil yar oo 2 sano jir ah marka wuxuu yiri waxaan rabaa inaan shaqo aado xaaskaygii shardi uu ku xiray shaqada markuu aadayo waxa uu yiri 20 sano soo maqnaanaya waa 20 sano haddama 2 sano iyo 1 sano iyo 5 sano iyo aad iyo aad aad iyo aad wuxuu yiri 20 sano soo maqnaanaya 20 sano haday hal maalin ku darsanto waa iga furanta haday 20 sano kasok aan imaadana waa iga furanta yacni waa arrin fajaca saa isugu aadisa way adagta wax badan dhibaatooyin badan baa ku qabsan kara wixii waa qadar ka hor baa dhiman kartaa yacni qadarta meel kuusoo joogto ma ogid waxbaa kugu dhici karo safarkii waa ku daahi kartaa oo dib baa u dhici kartaa waagi horena safaradu dee socod bay ahaayeen dadku ma ahayn waxyaabaha hadda waxaa la gaaray casri horumaro saaka waxaa laga yaabaa inaad muqdisho ka quraacatid caawana aad ka cashiisa gobollada dalka mid ka mida marka ninkan wuxuu yiri 20 sano soo maqnaanaya way ka aqbashay xaaskiisa wuxuu tiri waa yahay wuu baxay si uu shaqo u raadinayay magaalaba magaalo ay ugu soo dhiibaysay magaalaba magaalo ugu soo dhiibaysay ugu dambeyn waxa uu yimid magaalo beero laga dhaqdo oo laga tabcado oo dad beeraley ay degan yihiin oo beero iyo barwaaqo ay ka jirto wiil dhalinyaraa meel joogu u yimid kadib wiilkiiba wuxuu weydiiyey meel uu ka shaqeeyo yacni uu shaqo u aado wuxuu yiri soo bax buu yiri oday meeshaanoo beeraleyo iska qani baan kuu geynayaa odagii baa loo geeyey beeraleyga ahaa ninkii shaqada sidii buu ku siiyey beertii buu tabcay haa inuu ka shaqeeyo oo meeshii uu sanadadii uu ka soo baxa mooyee sanadada u dhiman xaaskiisa uu balanta lasoo galay inuu meesha ku shaqeysto faamiligiisa saas ku aado kadib ninkii wuu shaqeeyey wuu shaqeeyey wuxuu sanad isku dhiibaba waqtigu wuu soconaya ileen hadda sanad waa hadda haddana waa si kama waqtigu u isdhaafaayo wuxuu sanadba sanad u dhiibo barwaaqo iyo baraaro uu ku jiro sanad abaara uu galo beertii uu intaas ka shaqeynayay waxaa la gaaray waqtigii ballanta ee la aadi lahaa waxa uu yiri ninka beerta u taga wuxuu yiri anigoo aniga safar baan ahaa xaaskaygii baana u socdaa beertaadii inaan kugu wareejiyo mas-uuliyaddeeda anigana xaaskayga aad ninkii beerelahiga ahaa wuu toogay oo beerta iska lahaa wuxuu yiri niyo beertan aday ku baratay intaasoo sanaana ii shaqeysaa waa ii xanaaneysaa wax walbana yacni waad u sameysay beertiida si ay beeraha kale asaageed u dhaafto inaad ila joogtaan jeclaan lahaa ninkii waa uu diiday wuxuu yiri ma samayn karo xaaskaygii baa ballan ka qaaday ballantaas haddii aan ka baxana nin kalaa guursanaya xaaskayga oo yacni waa iga furantaa oo waqtigii aaniga ballanta haddaan maalin ku darsado waayuu yiri odagii wuu iska fasaxay waxa uu siiyey miro fara badan oo beertii kasoo go-ay iyo 3 shilin waagi hore shilimaan dahaba la isticmaali jiray dabcan lacagahan caadiga oo EVC iyo horumarkaa ma jirin wuxuu siiyey 3 bir oo 3 shilin oo dahaba wuxuu yiri orod wadada siimar waa uu soo baxay wadadiisu u socday waxa uu ka hor yimid oday iyo 2 wiil oo dhalinyaraha isla socota
سفر كي اسبوسو قلين يعني وقت سفر كو وضادي كو ديرياتي وضاقي با قسلي مركا وضاقي وحو يرمحو لا قسلايا وضاقان يعني ويلاش لا سعودو وضاقان وحو فهميا عدك الشمبرها وشمبرها عركا سعودا عدك وضو فهما وحو وحي اسكو شيغان ويقانو وحوال بيعني وضادك وحفال فاليا وضياشا كدب بحويري نيوهو أرين باربا إنا ويدي مستقبل كي يعني محو إيجا شي كراني كان يعني وحيابا هادا إيجو سو سعودا إن أضاي وحويديو وحيجرا وحاسل ليرين كان مركي وهدليو لعقل آنكو مهالو هال شيلنو دهب بادي بيسا مركا عرفتو إنو وحكو شيغو شيلن كي دهب كو ديبي أضاي وحدلي وحويري بد أو كعصن بعد وبي كعصن بعد أركيسا هجلي سفر كيسني كان يعني سفر كي كجرا وحاويري وبي بعد أركيسا أو كعصن هجلي هو آمص أضاي محوك ولا أضاي محول آمص هل كأجي شيلن بعد ما دليل شيلن كلو كدري هل أري هو هل شيلن شيلن كلو كدري وحاويري مال وحاتجيسا هي هابي سهاد أما غرغر إيو وحيابها مركا تكتيد ماشي مركا آد أركتيد وحيابها آد بوير برواقع كهليسا هذا نوو آمصي لعكتي لبادنا بابا حدك آد يا آد سابتحش الكلية نوالي ستي وحو يروح كلا إيدي من يعني أنا ما نفهمينو يرو أضاق إلا حد وحو كهد لها ها جملة دي وكلا ها أو كلا قوستي شيلن كسد حدا وجود بيا أصلا سد حدا شيلن نينكو أشقينا يسوسي بوا دنا بحين. لعكتي مري. آديات. شبركة شيء كذا وحس عطاني كي مركز سد حدا حويري مركز عاد ميل تكتو وأنا تشان يلا بعتنشر ترقه عترسا كله بسد حافر شان له تدو بسدي سجال طبعاً. كحساب صو شان يلا بعتنشر وأمس أضي وأنا كتجي. يعني ولي وحي موسن فهمين لعكتنا كوذا قادة وكوذا قادة وحو صوص عدو وحو أركي وبيك عصن واسدو أضاق وشيغي وحو صوحة سوستي تلاذي أضاق وعييلك أها ويري وبيك عصن هقلي وكا إستاغ أصغو ميل تاغانا وحو يميد فرد أرداي فرس فرستي مركو وطيميد فرستي بوراعي وحيار مركي فرستي ودو ودي وصفر كوسي سعدي وحو أركي هاد ميل ay ku aroortay oo yaani ay dul mareeso taladi odagii buu soo xasuustay wuxuu yiri hadii aad aragto beel gorgor dul heehaabaya waa inaad ku leexataa meeshi beerbe ahayd beerti buu ku leexday beerti markii uu ku leexday waxa uu arkay saddex nin oo meed ah oo ayaga istileey waxa meeshi yaalay jawaana dahab ah oo lacagaha shilimaadka dahabka ah يعني سدح دينين وحي هاين توغا وح صودا عي وحي كوه شي وين لعكتي اي صودا عين لابا اياغا استيلي من داوع يسو غاري ما اودين تاي كدب وحو صوقات الدهابكي وصوبح ايو قاري وحي واتين توغا دي وكا صوفرتي وصوبح اي وحو يمد قرغيسي وحو استاغي ميل داقادة وحو اركا قرغيو قرح بادن سي قرح بادن لو دياري وهذا قروح ذا أيام يصير. أضيق بيسوق يسا آديات. لو دياري. سلانتي سوي قروح بدن جرجيو سوي قروح بدن لا شرحي شو معي إيه وحيابه حصل لا شرحي بويمت. ويل لما تنجرا إردك صو قلي. أصقو حتاعي تعقدي. وحيو دمعي إنه توكتو ويلكي. taladi odagi buu soo xasuustay 52 jeer tiri ilaa saddexdi tilmaam loo sheegay laba kamid uu soo maray ninkaan hal kamid oo dhinnet kadib tiradi buu tiriski buu bilaabay ilaa uu ka gaaro 52 tiro markii uu tiriski dhameeyay baa wiilku wuxuu yiri hooyo waxaan ku soo qabtaa yaani waa wiilki asaga uu dhalay ilaa 20 sano uu maqnaa ninkaan waa wiil qaan gaar uu noqday wiil 20 jira aad iyo aad marka wiilkii hooyo markuu yiri wuxuu ogaaday inuu wiilkiisi yahay odagii guriga uu soo galay xaaskiisi iyo wiilkiisi oo dib ugu la kulmay sidii uu marxabeeyay marka sheekada waxayna baraysaa bushrooy hubsiima halba la siistaa haliir yaani ninkan marbu wuxuu toogan gaaray wiilkii asaga dhalay asagoo uga maseeraya in xaaskiisa ninka la ay keensato guriga
marka sheekadan waxaa kale oo degdega inaysan fiicneyn waxyaabaha lagu qaato eena baraysaa waa tusaale yacni in wax walbo aad samaynayso aad ka feejignaata si aadan hadhow aada u shalaayin waa inaa horta go-aanna laguma qaato xanaaqa waxaa jiro dad badan oo inta xanaaqa hore go-aan ka qaata go-aanka adigu laba mid waxaa la yidhi horey go-aan lagama qaato adigoo faraxsan iyo adigoo xanaaqsan waa faraxsan tahay waxaad leedahay dabaq ka mida muqdishaan ku siiyey adigu malihiid balabaad qaaday hadhow wixii waa ewer waad xanaaqsan tahay go-aan baad xanaaq degdega ku gaarta adigoo xalal kale oo badan go-aankaas loo heli karaa markaad degdeg ku gaartay yacni naftu waa degaysaa xanaaq wuu kaa ba-aayaa hadhow waxaa leedahay kan markaa qaadanays kaabaa ka qurux badnaa saabaa wax lagu xalin lahaa yacni laga yaabay nolol inay ku burburto saanbaa wax lagu xalin lahaa kanbaa shalayguna waa xaaraan marka sheekada waxayna baraysaa hubsiima hal geel baa la siistaa yacni inaa wax hubsatid sheekada quruxda badneedna waa kaasaa bushro haye dhankaaga maxaad noo haysaa go-aankaasaan ku xasuustay hadda ka hor waxaa dhahay alaab yaroo hadiyada ayaana loo qiimin markaa ma aanan garanayn wax ku jira hadiyadihii dadkii badanaa markay fureen nacnac iyo fiyooro yaroo tinta lagu xirto taa ka ah iyo waxyaabaas cadarka yariiska oo la isku shushubay ayaa kasoo wada baxay hadda waa dadkii oo dhan ilan aniga keligay mid waxaaba la iisoo xirayba gaar ah oo adiga wax gooni ku haa anigi waa xanaaqa waxaa eray marka iyadina waxay diideysaa walaashaydii keentay inay tiraahdo waa idinkala saara adiga gabdhihii laba waxaa idinkala keenmarkaasaa maadaama siaad waxaan markaa arkaaba ii naa waxaan maraba iga leexiya waaba ka tagay wixii la ii keenwaxaa ii haad ugee iyada hadday rabto ha haysateen waxaa la yidhi bushro way xanaaqdayoo way soo diidtay alaabta may diidday waaya way iska ceshitay iyadina waxaba marhinba cabaar kadibaan soo galay baakadii oo la furfuraya hadiyadii mase wixii aniga aan tamaninaye ayaa meesha ku dhex wixii aniga aan tamaninayay oo aan rabay ayaa kasoo baxay mar haddaa idhi hal celiyo iisoo celi ma taala ma og marka maalintaasaan ogaaday qofka bini aadamka inay sax tahay inuusan horay uusan go-aan ka qaaday waa tahay maxaa sheeko noo haysaa dhankaaga ilaahay dadkiisa waxaa jira dad badan oo la isku dhex abuuray yacni waxaa la isku dhex abuuray markaan ku leeyahay inay isku dhex jiraan ama ay isku dooqiyiin maaha laakiin waa dad waa la isku tiiriyay mathalan adiga markaa wax samaysid waxaa jira qof wixii waxaas xumaan hadduu yahay adiga kaa celin karaa oo ku dhahayo waxaan kuuma fiicna ama way kuu fiican yihiin qasab weeyaan qof un ra'yi ku siiyay inaad heshid hadda ka hor waxaa dhacday nin iyo xaaskiisa ayaa wada jiray gabadhii way xanuunsatay mudday xanuunsanayd dhakhaatiir badanaa la geeyey waxay noqotay faa'iido la-aan ina la ogaado xaalkeeda ugu dambeyntii waxaa la geeyey meel dadka qur-aanka lagu saaro kadib sheekhi markuu qur-aan badan ku akhriyey ayaa waxaa la yidhi jinniyaa ka dhex hadlay gabadhii wuxuu yidhi marka aniga gabadha waa la deganahay mana ka baxay waxaa la yidhi war gabadhan waa silcisay mudday kugu rafaadsan tahee isaga baxay wuxuu yidhi hal shardi ayaan uga dhex baxayaa markaa ninkeediio meesha fadhiya ayaa yidhi waxba shardi ha ka dhagaysanine qur-aanka saar sheekha qur-aankii gabadhii haddii lagu wada jinigi wuxuu dhahaa aniga ma tagayo waa ina shardigaas qasab la ii oofiyo odaygii wuxuu yidhi bal waayahay shardiga waa maxay wuxuu yidhi aniga gabadha waa ka baxayaa laakiin waxaa qasaba markaan iyada ka tago inaan ninkeeda galo booskeeda iyada waan ka baxayaa ninkeedaan galayaa markaasuu yidhi si maxaad ku keentay iyada iyo ninkeedii inaad kala soocdid oo iyadan kasoo tagtid oo isaga gashid aad gashid hadhowna isagiina wuu bukoonaa sidaasagana wuu bukoonaya iyadana way la dhibtoonaysaa labaduba dhexeeya marka wuxuu yidhi ninka waxaan ku doortay waa taariku salaad oo ma tukaday marka ayuu yidhi sheekhi ninkii wuxuu yidhi war sheekho waa beentiisu yidhi haa markaasuu yidhi sheekhi idhegeyso
waxaad samaysaa gabadha ka tag ninkana ha gelin gurigooda agtiisa ku wareeg aagaas haba ka dhaqaaqi markaa aragt inuu ninkan tukan waayey uu salaadii ka tagay dhex gal shaydaanki waa ayaa saasaa inoo balana gabadhii way bogsootay way fiicnaatay gurigeedii ayaa loo kaxeeyey ninkii muddo kadib markii sida xaaladda ahayd gabadhii way iska caafimaaday muddo kasoo wareegatay ayaa gabadhiio socota waxa u timid sheekhiyo xitay waxaan kuugu imaaday ayay tiri maanta inaan kugu mahad celiyo markaasuu yidhi maxaa dhacay bal ninkii iiga waranoo salaadii ma tukadaayo xaaladiisu wax ma iska bedelay markaas tiri ninkayga masaajidka furihiisaba isaga ahaya imaamka wuu uga horeeya markaasuu wuxuu yidhi alhidaaya min allah hanuunka qofka insaanka ah cid kusoo ridi karta aan allah subxaanahu watacaala ka ahay markaa ayuu yidhi gabadhi waxay ku tiri sheekhow ilaahay ma hanuuninine aniguba ma aanan xanuunsanayn ilaahay hanuunkiisa waxaaba ka sokaysaba qofku inuu baqo wax uu ka cabsaday arkay waxay tiri anigu ma aanan xanuunsanayn jinniga beenbeena isugu riday sababtoo aninkayga salaada muuse tukan jirin muddo dheerna waxaan ka kari waayey war salaada tuka waajibka kugu ah sidaas darteeda tiri ayaan waxaa danta igu kaliftay inaan jinniyo isku rido si uu u cabsado marka hanuunka ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka sokeeyey inay iyadii iska dhigtay haa qof xanuunsan ninkiina uu ka baqay shaydaankan gabadha xanuunka ku riday oo dhibay ama waa kugu soo wareegaa dee bal haddeeba salaada tahay un iska tuko marka horta qofka ilaahay ayaa hanuunin kara laakiin waxaa arkaysaa dad badan oo aanan haysanin ka tagay xaqii iyo wixii ilaahay u dirsaday iyo meeshii loogu talagalay waajib u ahaa ka leexday oo mid qaala darro kusoo noqonaya isla markiiba xanuun yaroo lagu ibtileeyey dhibaato yaroo qabsatay oo ay mar ilaahay xasuusteen laga bixiyey oo kaleeto iyo waxyaaba sidaasoo kaleeta marka gabadhii waxay tiri anigu maanan jiranayne jinniga waa isku riday si ninkan uu salaadi ilaahay ku leeyahay xanuunkan uga cabsado maasha allah marka bushro sheekadan waxayna baraysaa horta hanuunka ilaaha iskale gabadhana sabab bay u ahayd inuu ninkan hanuuno sababtana ayada keliya kuma soo degtay ilaah baa qalbigeeda kusoo dejiyey gabadhan yacni ilaah markuu qofka hanuuninaayo wax walba sabab walba wax walbo dhaco xag allay ka imaadaan meel baa loo soo geliyey ninkaa waxaa ka qaldaneed horta ilaahay nimcooyin buuna siiyey alxamdulilah alshukrulah diintan maanta nagula tuugay sida raaxada le nagu soo gaartay horta dad badan baa usoo dhintay sina loo soo gaarsiiyo qof baa asaga oo ashhaadanaya loo jarjaraayay marka diintana yacni ilaahay salaadan waa sahayda loo qaato aakhira adduunkan leerta maantana marayso way dhammaanaysaa waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo laga fursan karo jannada si lagu shaqaysto way yar tahay haddana inta shaqaysanaysa aada bay u yar tahay salaadiyo waqtigeeda aan lagu dukanin oo aad yacni easy ka dhiganaysid adigoo iska dhaafaya salaadii waxyaabo kalena aad kusii ordaysid marka sheekadan waxay tusaale u noqonaysaa in cabsidaas ninkaas lagu sameeyey uu ka cabsaday uu ilaahay hore uga cabsan waayey ilaahayga caafimaadka kusii wuu awoodaa inuu ku xanuujiyo ilaah waxaa la yidhi xayi dile xaraarig noolee qof xaraaruga oo aada is leedahay duhurka ma gaaraya amba hadda ma gaaraya baa uu kaga caafimaadaya ka kacaaya qof caafimaadkiisii taam u ahaana oo hadda kuugu dambeeyey baa waxaa lagu leeyahay qof hebel wuu dhintay waqtigiiyaana intaas ku ekaa marka waxaan kula dardaarmaynaa in waqtigeena meel loo soo joogo ma ogin ilaahay horta hanugu wada hanuuniyo wadadiisa toosan dad walbana ha ku hanuuniyo salaadana ilaahay hanugu hagaajiyo dadkaana waxaan leenahay dhalinyaroy intaa yar tahay yacni waa yarahay ma dhinta lama dhaho waa inaad ka faa'iidaysataa waa inaad salaada ilaahay hanuunsaa gabadhaasna dee ajir bay shaqaysatayo maryane hooyadee baa waxay tiri hadda ka hor annagu berigaan yaryareen ayaa waxay tiri ayeeyadeen markay noo timaado ayaa waxaana dhihi jireen war maa tukateen salaada markaasaa waxay tiri
تكن ما إنه بحيث أتو كذا إنه صلاة كتب أنا وما وعيلا أنا سأتو كنا تتكوا وين أتو كذا تري أوكي رح نيجر تتكوا وين أتو كذا أيو تتك يرير متو كذا مركا نجا خلايا أنا قدر ليرى أنا هاي مركا وحويان تتك قدر ليرى ده الحقيقة مسيهم بقى إنه واجب وصن صارنين خاركود إنك استوى حتى بنت تتك أي فهمي البدنا أركا جريها خاركود عيال يرير ولا هاي شيء متو كتاي صلاة متو كتاي وحا ما آخر ستاي هذا دتك هذا دين تقو براروسين هن حقيقة سيدي هرا الله ما أهم إن أنت سي إنك بدن إن أهل بيا إسلام هيا إلهي كبري إن شاء الله ولي بشروي أوبتكو حق صوب برباريسو أو كبربارا إنت بدن هذا أوبتك صلاة دكو هكتو واتيرا هذا دكو لده متاعنا إنتو يريا يعني مسكحت بني آدم كوا عجلت وحبيت دوبتا wuxuu xasuusanaya mar walba in hada xasuusiyo in salaadu ilaahay kulay oo dukado oo iska bixiyo soonki soomo waxyaabo inta guriga ku barbaaray markii la barbaaray laakiin guriga haduu ku soo koro hooyadiiba salaada ka tageeso aabihi galab galab iska yahay yaani hadhow asagana uu fududeysanaya markii ilaahay anaga dhiga kubi salaada caruurtoodana ku haga ayagana ilaahay ku hanuuniya sheekadana waa sheeko ku cibr qaadasho mudan بشروي ولي وحان كو قد جرنا برامش شيكو ينك سي بي اي شيكا با شيكا يكينتا هالي رادا شيكا داني وا شيكا إلهي جعلو وحبا ما ويني سيدي يعني وا شيكا بقرتويا شيكا داني يعني مدى آت هادا شيكتي بي ادو دهاي وا شيكا هنون او كسابسان وحيابا وناغا بقرتويا جري جرتي واتي واغيا دي هورا بقرتويا جري جرتي غابار وحا جرتي آد او قروح بادن او بقر كو ادالاي ما شاء الله وحي هيد قبر دين له أخلاق له ويعني واجبات كذا قدتا مساكين تعاويسا وحول با ووناقة وضضي وناقة أي كوغاري لهيد سميسا قبر داسي قبر دي وحي انتا أهاتبا وحي قوانستي إن دهب كذي دهب كمي ذا عيكا دو بيتك إلهينا عيد استمساجد أي كل استقرح بدن وليبا وحي قدي دهب كي وحي تير مساجد كاس إن لا إيلسا أباهانا هاي مساجدكي ولا نسي نسمع كسوعته يعني بقرتويد واجه هروا وجد قبله هذا لما أركه بقرتويدا يعني رجع ما أركان وجيدا يكدت بدن أما ماشوا ويا كذا قاقا مركي مرايان قبل دي إلهي أمركي ولا دمي مساجدكي أي يدو وجد يقضي كذب قبل دي وحاليري وي ما ماني ما له كم ذا مساجدك مركود اسمه سيدا ماضي إنا إماتي تمحضي سيو أركتو بيتك إلهي يقرح ذا بضن إيادو صدقي ستي وقرتي إن ضدك مسلمين تأي كتو كدان وحال الشيكي إن قبادة سلطانك وصو صعدة قدها شقالها كجران أي صوفا رجيان وحيرو بينا ودنا مساجدك أمبرين جيسي وحيا والله ماذا نمان ويكا صوغة بحين إلا هال شقالة موي هل ويل كاميدا شقاله مساجد كشقيني وان لوغين وقيبت سارسار با ميش كو هاراي غبدي وي سو غش غودها غودها طبعا عيد كما سوغيسه اني جوقتو يعني واغه هوري وجييده وي دبولن جيرين غبدها بقرتويدا وجيكي اسك فورتي وا غبر الهي قروح ودمهيي اخلاق وناغسن له نورك كبخيا ايابس ويلكي وا او كهله اي اها مساكين كاها او وخا ديساي غبدن وا غبر بقرتويو ما هوي سنكره يعني وقت هذا الكاس جورنا إنه آبه هذه مجال هذا شوك تأصليه كي أديكوا نن إسكم مسكين ومساجد لسه اسمهين كا وما بريري كرتيد جوادي بقرة ضاهيد مركي شقاله لجسوا بحي مساجد كا أي جوده صاق الشيء وحاله يري يعني جوادي وش كيس كفرتين حلو يلبا ماشي كهري ويلك جبادي أدبو هنا ما دام على هيد جبر عادو قروح بدن أخلاق له دين له يعني جبر دلني يراه إني كوفي كرت إني بيد إلهي دست وايف ويرت هاي ولي بالسنة كان أنا أنا كنت نايدو دين تاعي بدن تاعي هذا هو ويرت هاي حلي قاسنا سكبتها جبادي مركي وكش على هذا يعني وحفيرين ولاش سق وكجرو يا جبادا ولاش أي كجرتو جبادا هو جبر بقرتو يا به هذا مجال هذا نين كان اسمها وكهاي دنك تليا يعني ما نهوي سنكرت المركا قوف إسكا مسكينة تا إنك استو حق على اللقو ذا السمية هاي قبادي ووش على هذا تعايل كوا وحجري ووحانو صدا ويلكي قبادي ويلكي هو يدي لشوا كليجي بي ويل المكا قبتا أدونك واهبر إسكا مسكينة إسكا وايلة ودقودي أهدي أهد ويلكا نوحوها ويلكا كليا وشاقين جري قتليون كود ويلكي تعايلكي ولحانو صدا
meel buu la seexday family-ga wax u shaqeynaya ma lahan dhuruuf baa soo wajahday hooyadii si walba isugu dayday inay ogaato wiilkeeda wax ku dhacay ay weydiiso ay su-aasho kadib wiilkii wuxuu isku dayay yacni wuxuu in badan inuu hooyadii ka qariyo uuna murjino maadaama hooyadii aysan awoodin inay gabadhaa u tagto ugu dambeen adiga wiilkii hooyadii waxa uu sheegay wixii haaye waxa uu yihi ani jacayl baa ihaaye wuxuu tiri jacaylku waa wax naxariise bal yaad jeclaatay wiilkiigiiyo waxa uu ku yiri waxaan jeclahay boqorka gabadhiisa hooyo waa hooyo waxna kama cabsato yacni markii uu dhahay boqorka gabadhiisaan jeclaaday wiilkii waxa uu yiri waxay tiri gabadha boqorka miyaa jeclaataa aniga aadayo hooyo boqorka wuu ku dilaayaa ama gabadhiisa si qaldan bay kuula hadlaysaa yacni anna uma dulqaadan kara adoo si qaldan lagula hadlay iska daa ha u tegin mayay tiri hooyo xanuunkaaga wax walba iiga daranay tiri way soo baxday hooyadii gabadhii boqoraday u timid jilbahay qabsatay waxay tiri hooyo jilbahay qabsana fariiso waxaa rabta ii sheeg way wada fariistay waxay tiri wiilkaygii baa ku jecel wuuna ku rabaa anigana waxaan ahay tiri maamada miskiinta ah cunugeyga wax ma haysta adigana waxaa tahay gabar kasoo jeeda boqortooya inuu ku guursadana wuu rabaa wiilkaygii jeceylkiisa inaan u helana waan rabaa waxay tiri horta hooyo xag alla waa laga wada sameeyaa ama boqortooya ahaaw ama faqiir ahaaw hooyo waxay tiri shardi baan kugu xirayaa waan guursanayaa wiilkaaga hadduu shuruuddaas kasoo baxa maxay tahay shuruuddii tiri afartan habeen waa inuu salaatuleel usoo kacaa oo uu dukadaa salaatuleelka oo uu alla baryaa oo uu istikfaarta baryaa uu qur-aanka ilaahana akhriyaa afartan habeenoo xiriira haddii uu shuruuddaas kasoo baxo ballantaas waxaa kugu ballanqaadayaa aniga oo aan waxba weydiisan inaan wiilkaaga guursado hooyadii oo faraxsan aan u imaatay wiilkeeda waxay tiri wiilkaygiiyuu bishaaran ku wadaa gabadha boqoradda way ku ogolaatay laakiin shardi bay kugu xirtay wiilkii waxbuu jeceliya wuxuu yihi shardi walba ay igu xirto waan fulinayaaye hooyo ii sheeg hooyadii ayadoo faraxsanay wiilka usoo laabatay waxay tiri wiilkaygiiyuu gabadhii boqoradda ahayd way kusoo aqbashay laakiin shardi bay kugu xirtay wiilku waa qof wax jecel markaas wuxuu yidhi hooyoy shardi walba igu xirto ilaa nafsadiida haddii la goynayana diyaara oo ahay ii sheeg buu yihi boqoradaas haddii aan helaayo waxay tiri afartan habeen waa inaad salaatuleel xilli saqdhaxaa usoo kacdaa aa aad dukataa ilaahay baridaa istikfaarta badsataa qur-aankana akhrisataa ma intaasaa hooyaha waan sameynaya wiilku wuu soo kacay habeenkii koowaad uu soo kacay wuu sameeyey labaad wuu sameeyey saddexaad wuu sameeyey mar alla markuu habeenkii inta soo kaco qur-aanka akhriya yacni ilaah wuu usii dhowaanayay maxabuu usii qaadayay jacayl uu usii qaadayay yacni nafis uu dareemaayay iyo farxad aada iyo aad iimaankiisii aa dib usoo laabanaa ninkii afartankii habeen ee shuruudda ahayd wuu kasoo baxay salaatuleelkii wuu dukaday qur-aankii wuu akhriyey afartankii habeen markii uu dhammaystay uu welina salaadii wado bay hooyadii waxay tiri wiilkaygiiu maxaa kugu dhaca ballanta way dhamaatay miyaana gabadhi kuu dooneyn markaasuu yihi hooyo baahi weyn iima hayso yacni maanta boqoradda waxaan ka jeclahaa allihii ii abuuray maxabadiisaa qalbigayga ku abuuran asagaan jeclahay aakhiradeydaan jeclahay yacni adduye iyo dhaldhalaalkeeda hadda wuxuu yidhi kurba maygu hayso gabadhaasna jacaylka xaddhaafka aan u qabay oo taxaadirkan waan ka maarmaa way yaabtay hooyadii boqoradii usoo laabatay waxay tiri gabadheedii iyo wiilkaygi shuruuddii uu kasoo baxay kadib salaadii uu iska sii watay waxaan dhahay wiilkaygiiu maxay tahay ballantii way dhammaatay miyaada rabin gabadhii boqoradda ahayd wuxuu igu yiri hooyo baahi weyn ima qabto yacni ilaahay baana maxabadiisa igu jirto ilaahana jeclahay kadib gabadha waxay tiri hooyo waxa aan xujada kugu xira waxay ahayd wiilkaaga aniga imuusan jecleen yacni jasti wuu irabay rabitaan wuu galay laakiin waxa rafaadka iyo duruufta iyo xanuunka ku ridayay waa alla u dhawaashee la-aanta isaga haysay aniguna waxaan ka shaqeeyey si uu alla ugu dhowaado mar walbo alla loo dhowaadana yacni kurbada iyo waxyaabaha ku haayo way kaa baxaan marka anigu sidaaba aan shuruuddeeda ka waday in asagay ilaahiisa aan u dhaweeyo marka waxay tiri anigana uma baahni hadda isagana iima baahna hooyo waad mahadsan tahay marka sheekadan dulucdeeda waxayna baraysaa bushrooy mar walbo aada ilaahay u dhowaatid maxabadiisa kugu weynaato salaadda ilaahay dukatid
فرحاد إنا كنا ولانيس عاد كسي مهرمي سقف بنا عادنا يعني دوني دان إله كل جابو كوكينا عندنا كل مكينين هوايا ضيع بها دال كودي إلهي هديد وأرزاقه كتمت لكن وحد أركيسا سيد الله كلا إيمان بديها بهرطة لبعض هذا لوجو كلا أتكيس بديها هاي وحد أركيسا ضد وحيا بير إيه أنت كل عان سنبع بيان قف بيت علانا يعني ووحيا بإيمان الآن تكينتا يعني إلهي كو أبوري دوني دان كوكين صدي إن هذا عمل كيسا أسجع عبودين عمل كيسة أشقيستيد وحيابها واجب كاجا لقعدو سميسيد هدي هذه أسجع كوب أرزاقنا أدهشيد أكو مكينين إن أقف بين آدنا أدا بسعتيد أضعيف ونقطيد وأدو حو ربو وكاسة مستو مر والبو أمر كعد درينتيد مرق هدي أدل بصلاة واستغفارة وكتيد وإلهها جنا بريدت هو بالوط فرحيسا يعني تاس ولي بقى أنا قعدت صار أهم الدليل أهايا يعني مربان مرق أدوغو إلهها هرت عارف ما نسي مرقنا ومر والبقدون كله شو قال لقمة مارمو مربان مرق الجلي أو أنا جن ولا شيء دخسية وحيابة أنا جن ولا شيء دخسوا كرني إلهها إقصرية هبينك وحنسوك عجرل ستة ساعة هبيني ما أنبلا بده هبيني ما صدق لو يقان وان وسقادن جري وان دكان جري إلهها بري جري قرآن كيسا أقري جري إلهي بان قعمها أهور سن جري أسجان أوي جري أو كن في سن جري markii aan salaadii leelka inaan dukada aan bilaabay yaani waqtiga hore salaadii waajibaadka waan ku jir laakiin leel iyo maana ku jirin isku mashquulin jirin quraanka ilaah waan aqaan laakiin ma aqrin jirin balse waan rukunta markii dambo waxaan dareemay nafis farxad muruka diye hayso aan wax u baahanahay inaa helo in waxaas aan si fudud ku helo marka salaadii ilaah mar walba ilaahay aad u dhawaatid waxay ku cadeynaysaa in ilaahay asagana uu ku furay albaabadiisa wax walba aad uga baahantaan aad helaysid marka sheekada dulucdani ee dhalinyarada Soomaaliyeed waxayna tusaysaa yaani waxyaabaha qaar iimaan la'aanta keenta alleena u dhawaada wax walba Allaah ugu dhawaatidna waad helaysaa waad taagtaa shadma oo qofku ilaahay jecelado ama uu dhawaado ilaahayna adoonkiisa inta aan anaga jecelnahay in ka badan ayuu jecelabaday مادام لغو صو مثل قاضي مثلا هو يضع وكالي إن حدا إلمي هيدا إدنا كاما جعلا أدونك واحد وكوش عيشة وأوبت كاما الله سبحانه وتعالى نوحال شيغا إن هو إلمي هيدا مركا يضع الشيء أو هيستا إنو أدو مديس وقسي جعل بذي مركا أدما الله ودوانو أنغا تاكو إساقنا بدون أيو أدون بيسو سورو مادا كلما إلهي جعلتنا وحد كمار ميسا حقيقة جعلك أبني آذنك أخذت كستو جعلك واحدة بوجراء ويحي حتى نددك خارق أيود ليستا مسكح ذوك قلا مروقك أبورا إنو كلي وقفك إيمان كلي باك قد بكري إنو كلي أو يقفك عبدالله إسعيلو يلاهد محاكو كلي في وحاس لكن وحويا إنا قف جعلتنا إلهي أيا قلبك أبو أبوري إنو قف قاس كلاو عما كاتغان ووح خرالها وعلف قادي وكوخ مركا نحان جعلان لها رق إيا دمربا قف قستو قف نلوشي سمهيم كوهي قصب ماهن إنو كو شرديو أما أو كو أردو أما أو كو أوي محال أهلي وهي لكن وحد نفط هذا تلا هذا ما حال الله أقوله وهم ويدي ويا قف كاسيتو وحد وجع البنات إلهي سوء قلبي كونا يكون عافي ماليو بشرى يهرت قدرت لما بدلو إله وحويري قدرت إذا وحد بدلك رب بريدي ذو كليا أظن كي يكون بريدي قبل هذا كورو حالي رحيل جنابه موسى عليه السلام ناق باجرتي نبي موسى أتمد وحيتر نبي موسى إلهي يقبري أولاد نبي موسى إله بويدي أولاد وحوير إلهي إسلامتا وما قرن أولاد إنه رشو مر لبعض سنة ذاك دبي أتمت هذانا سدي بعد هذاي هذانا وحوير وما قرن أولاد إنه رشو مر سدي حاد بهذانا نبي موسى أتمت هذانا نبي موسى إسلام خبر كيبو إلهي وجي وحيت وحوير إلهي وما قرن إنه أولاد رشو يعني كدب سنة ذا مر كأي كسور يجتوه وأرك نبي موسى ناكتي وعرور بدن هاي ستا مركز سير عروف تيار على مركز ترعاني قاعد على إله ميري إله يو شلو هذا يقول ترى نكتة ست حمر أولاد وما قرنا ما أنسى أولاد بهستا أسيب حجرا مركز حوير إلهي
يعني قوان كيغي وحا كتن بديي نحريستي دي وحاوير وقتي والبا اي دوكتو وقتي والبا اي ايس اي اي اندها كلاقاد وقتي والبا وحي قبر يجرت عرور إلهو عروريسي إلهو عروريسي آني غانا وحوير أدون كيغا أو قعمها إي هورسد وحلاعان مانيغو مركا وحوير قوان كيغي وحا كبتن بطوير نحريستا أنا أدوما ديدا أم نحريسانا إبرياد أي إبريايان ساس درتيد بان أولاد وسيوير قدرتا مباجين كرتو إلا برياد إله موي وإنا إله بريدا مر والبا يا الله وحوالبنا جدكا غانا نوكو توسيسا واتها قيبه دنبي برامش كامرينا بشرو محانو هاي سادن كاد مريانا وحا أوماليسا إنان خير كأيو حسوساني نادي إلهي يا أدون كيسا فرقي أولي وحاجرانين مدعو شيخ حامد شيخ حامد وحاجرانين مقعي سليلة شيخ حامد موسى وحاطة شيوخ بعالم كاكبت ورشت دلك السودان نينكا شيخاس اسكا موسى نقولي شيخ مدو تضبيو تغن سنوات ايو يلي وحان وحا سحرولي تتوح سحرا حسبي الله ونعم الوكيل وحو يراهدي اني انام برتا سحركا وما ساحر نقو قصد كيغا موسى يعني هدف كيغا سقال سنة عيان جيري يوير مركان كتغيي تولدي اني انكونو لا اما مقالدي انكونو لا حانا اوبحا يوير انا صوبرتو قرآنكا سي ان اغم النخضو ان انخضو ولي كمد اه اولياء الاله اي صالحين تا ان ارتا ادو مدى اولياء دادك خارا وحقال دانك اميسا ولي وحال بها قفل بو الهي سعودو او حرير بدن لاله كاس أيالها ولي يعني لو دواشها بدنا يقفل بكنا مر بمرحلة إنه جرسي مركنين كان يتوح وبحي إنه قرآن برتو وعبادين كأدم ذو وناس كم يوفوا تولدي سمك وكتري وح أمري سر وشاعي ما لبدن أو مجالو أو كم العدل السودان وقدام بنتي وحترين مجالو وحنا هلا خلاص وفيا qoladaas ayaa sida uu sheekhu leeyahay baadi ka dhigtay waxa uu jiraa nin ayaana ii geeyay waxa uu leeyahay anagu waxaan ka midnaa awliyada ilaahay dad sidan aanahay mararka qaar kiis nabiga kaleey salaatu wasalaam ya allah subhanahu wa ta'ala ayaa la munaajoona oo la warana oo la hadalna oo la sheekaysana marka wuxuu yiri waabayaabayba arintii waxay ba ila noqotay de ma sha Allah ka basii fiican ba ilma yar oo 9 sano jirana wixii loo sheegay ala kullin waxa la yiri in qofka siduu wuxuu yiri aan uga mid noqdaa waliyada ilaahay wuxuu yiraahday habeen habeenada kamid ah ayuu wuxuu i tusay cirko nadiif ah oo xidigo sida cirka mararka qaarkiis uu daruuraha lahayn xidiga arkaysa samaysan kuwa wasiye u samaysan waa qadar ilaahay ha marka wuxuu yiri eeg xidigaas horey ma u arki jirtay maya deel virus ah ila samada fiirinina laga yaa ha marka cirka nadiif xidiga taxan yihiin oo nooc isku sameeyay intuu tusiyo qof waa qof wax baadiyeenay wax uun buu meel ka soo bixin markaas uu yiri xidigaha ma aragtaa waa looxul maxfuudka yiri ya looxul maxfuudka Allah subhanahu wa ta'ala wax ku qoray weeyaan in hore ma aad u aragtay maya wuxuu yiri haddaad ka mid noqotid aad noqotid wali min awliyaa Allah aad noqotid waad arkaysaa markaas unbuu arkaa qofka midda kale wuxuu yiri inaan wax qoro wax akhriyo maanan garanayn ma jirtaa hadda inaan wax akhrisid ama aan wax qorto maayo wuxuu yiri marka lagu doorto inaad ka mid noqotid awliyada ilaahay waxaa noqon doontaa mid wax akhriya waxna qora marka wuxuu yiraahday dhaqanay leeyihiin ninku wuu tagayaa qol buu galayaa 4 cishuu ku jiraa qolkaas u dhex fadhina salaadaha meeshuu ku tukana dharkaas ma bedelayo qof lama hadlo qof lama sheekaysto albaakaasaa u xiran sadde xabo timir iyo biyo yar u cabaya wuxuu yiri qolkii yaa la ifariisi
waxaa ay horta mar intaan la geeyin oo wixii waliyaha hadaa walaalayaal oo tiraadeen qof qol intuu dhax fariisto fartan ishaa ku jiro ee salaadii faralkina meesha ku tukado ee ixtiraamkii aadaabti uu ilaahay adoonka ku lahaa ayaa meesha ka baxays inaad daahirsatid oo istaagtid oo ilaahay istaaga ku caabudid ma aha qof fadhiyo tukanay hadu cala kulli xaal wiilkii waa laga dhaadhiciyay qolkii ayaan fariistay yiri afartan beriyan ku jiray saddex timirood iyo biyo yar ayaa cabi jiray yiri salaadaha faranka meeshaan ku tukanayay labadii mara aan xirtana iskama aanan bedelin wuxuu yiri afartankii habeenadii ugu dambeysay habeenkii aakhirka ahaa kala barkiisa ayaa waxaa ii yimid uu yiri nin weyn wejigiisana aana si fiican u dareemin oo dhaha dab yaraa meelka meesha kuga dhaxshay qolka iftiin badan male marka wuxuu yiri markuu isoo dul istaagay waa shaydaan ma ogtahay ayuu wuxuu yiri xaamud waxaan ahay malag kaaga yimid xagga ilaahay waxaana la ii soo doortay inaan adiga kuu noqdo qaadim yacni kuu adeega magacayguna waa sahsahuubi waa shaydaan magacayga sahsahuubi yaa la dhahaa qaadimkaagaan ahay waxaana ay amri kartaa wax alaaliyo waxaa u baahan tahay si aan kuugu qabto wuxuu yidhi caalamkii sixirka iyo jinniga meeshasaan ka bilaabay maalintaas wixii ka dambeeyey wuxuu noqday kuwa ugu waaweyn oo wax sixra ayaguna waxaaba noqday dhexdooda midka ay aadka ugu jecel yihiin waxaa leeyahay shayaadiintaas waxay leeyihiin buu yiri boqortooyo yacni kuwo sare oo ay ka ixtiraamaan iyo kuwo yaryar oo qaadimayaal ah kulliba wuxuu yidhi aniga ii shaqeeya wax alaaliyo wixii aan doonaayo ayaan u diraayo ku amraa dadkaasiitu dhagartaas iyo dadkaas heeto sixirkaas iyo dunidiiaaba ka mid noqday waxaana ka mid noqday midka ay jecel yihiin akthar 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 weliba zaa'id yacni iyagii oo horey u yaqaana ayay aniga haddana isii tixgeliya marka wuxuu yidhi shayaadiinta marba marka ka dambeysa waxay noo soo jeediyaan amaro cusub mathalan xoolaha in la qalo oo dhiigga xoolaha weel macdana lagu shubo xoolaha marka la qalaayo shaydaanka dhiigga la siin doono magaciisa in lagu qalo dhiigga waa lagu shubo loo geeyo dhiiggaas wuu cabayaa jinkaasayto waxaa kaloo ka mid ahaa shuruudaha bisha ramadaan inaan la suumin waxaa ka mid ayuu yidhaahday weyse la-aan inaan tukan karo salaada salaada casar oo kale inaan ka tegi karo ee fududahay basiid waayo waan ka tagnaa marka wuxuu yidhi xoolaha seytu yaan u qalnaa shaydaankaas magaciisa aan ku dhawaaqayno uu noo yimaadaa dhiiggaasuu cabaa amara cusubo waxaan diin aanan dee iftiraa weeyaan waxaa sal iyo raad ku lahay qofkiiyona weyse qabi inuu tukado salaadan casarkana ilaahay waa qur-aankiisaba ku yiri xaafidu cala salawaati wasalaatu lwista waquumuu lilaahi qaanitiin salaatu lwista waxaa la dhahaa waa salaada dhexe waa salaada casarka waayo waxay u dhexeysaa salaadii duhurki iyo subxigii iyo maqribkii ciishii marka salaadii ugu muhiimsaneed oo kitaabkii lagu xusay inkastoo salaaduhu wada muhiim yihiin haddana ilaahay si gooniya uu ugu xusay in la iska fududeyso haa oo waxaa jirtay xitaa nebiga mar ay yahuuddu la dirirayeen calayhi salaatu wasalaam oo salaada casar ay ka gaabatay maqribkee yacni dhiciteeda qoraxda dhiciteeda ka tagtay uu yiri mala allaahu qubuurahum wajawaafahum naara shaqalnaa can salaati lwista ilaahay qabriyadooda iyo caloolahooda cadaab ha ka buuxiyee salaadii casaray naga mashquuliyeen yani waxaa fiican tahay inay horey u tukadaan ahayd way ka yara qoraxdiiyaa ka yara dhacay marka nimankan waxay leeyihiin salaada casarka ha laga tago weyse la-aanta way banaan tahay rabadaanka ha soomina dhiiggaasaan siinaa shayaadiinta ismiga shaydaanka ah lagu gowracaa xoolaha dhiiggiisaan siinaa wax walbo cusubayna baraan oo aan dadka ku fidnayno ku dhibaateyno aakhirkii waxaa dhacday ayuu yiri nin baa ii yimid maalin maalmaha ka mid a wuxuu iigu yidhaahday gabar ayaan jeclahay ehelkeediina waxay doonayaa inay nin kale ku daraa maalmo kooban ayaana ka hartay in la guri geeyo oo la guursado marka wuxuu yiri waxaan rabaa inaa ii xalisid arrintaas xaamudo
وحوير قبلنا ما قاعدة يا ما قاعد هو يدي تصور كذا يكير مثل كان واحد كسر قاعدة أذي يو هلاي يعني أو هي ستكول ولا أو مركا أنت أوكي أنا أيو جري أو أنت لا يكير مالي مال ما هكمل إذا أنا كم إذا جرو جري إن قاب كان وحوس ما يلا بلابو أيا وحوير جري إن دهان دابو لاي وحار كي يحويني يا كبدة وطبس عضو نينكي واحد يسمي لبضا عضونا ويا عرارايا نينكي نوا طبس عضا بحيري أنا مثل كريادة سكو نحجرة أيا وحا إيه كينا نين وحا ليري نيكا ساقو باهان أرين دك دك مكالي يهي وعلى إيسو ببي إسلام أركبا بس بحيري ولا لو ربائي حيستا أيا ربائنا إيجا حاليسي كبدا يدي أيا وحلو بسمي يعني كبدي مركو ونينكا ساس أركايو وعمر وحلو سمية مجا كبدي وحلو ربو وانتو سمية ويحانو سطي كبدي أدونو وحباك خلطمي بس أضيقي مركا أشتكو وقو إماذي كبدي دي سيدان لإيقا يالي وحاربا إنا إي وحي يفير سيد سيئون إي بحالي سيد نينكا مركو يميد وانتا كوير وحابا كانحا أيو جري نينكا وصاحب كيس مقرب الأصدقاء وح صاحب كونه نلش يسا وبكسي جعليها من الهيس كبرنا وصحراء بصاحب كيس هذا هذا وجن حيوجير مركام خلي مركز أيا وحن يدي ذكو صلاة إلهي بمشى وحكلا دوني ما أهل كاجي أيا دي بقو صلاة بتينا وحو سميس وهايا صاحب وحو كم يدي هاي تذكر قراء أهل كاجي أهل يدا ذي أخربا دادو كم يدي هاي بس مركا وكان حي آدو وكان حي كبدي أيو سحر وغفري مالنتي أيونا نينك حامد أها إنو واح سحرو وضد نبوه وقانك جاري وإلهي سوهنوني وإلهي صلاة طيب مركا وضدك مدى وضد إلهي مليار عالغاتو سيي بل فيري وحالو كلفي أدونك وقفك وجعلا ugu dhawa inaad wax ku sameysid wallahi waa arin fool waa wax kaani xinayo midalan adigoo wax ogeyn hadda walaasha hadii lagu yiraa wax adigoo waxba garanaynin hadii lagu dhaqo feeblaaya sidan isdhaxnayo qof ehel isku tihi marka istiraa qofka ka cilisido maanta qofkan la safeek la garbato balka waran hadii tii kula dhalatay lagu soo hor istaajiyo dagaalkaagi meeshaas uu fashil ku yahay qofkaana dib kasto oo loo geysto inaadan garab siinin dadka kugu kalifay marka ninki xamud ahaa saaxiibkiisa ilaahay hanuun ku soo dhiibay sidii ayuu caalamkii saaxiibka iyo dulinimada ku soo baxay oo ilaahay u soo laabtay barnaamij marka uu qabtay oo barnaamijka barnaamij muraabaxa la dhaho dadka loo qabto jaisooyin lagu siiyo ayaa hadana waxa jira culimo soo fariisto qisooyinkooda ka waram marka barnaamijkaas uu sheekha qisadiisa uga waramay sidoo ku soo hanuunay sheekh xamud isagoo la dhahayo binu yebel oo saa todobiyo toban sano wax soo sixiray hanuun waa wax fudud ilaahina daqiiqadu qofka ku hanuuni karaa tan waxay na tusaysaa adiga oo sanado badan waxyaabo foolxuna ku jiray in sikimoyer aad ku hanuunika mar walba hanuunka ilaahay iskale aad iyo aad marka bushrooy gabagabadii barnaamijka soo gaarnay daawadayaal barnaamijkiini halkaas sheekooyinka CBA ayuu nooga egyahay aniga iyo bushra si wada jira halkaan idinkugu qaraaxayna idinkugu sheekeyna sheekooyin muhiim idin ah waxtarna idin leh inta aan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.